walaalayaal waxaan idin tirinayaa gabay la yidhaahdo warmiyeedna arkin, wuxuuna ka bilaabanayaa sida tan: ummaddoo kale maana isku meelna u jeeda, haddii xajamihiiba muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meersadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa, ruuxna ruux kama maarmo, mar haddii laysmaagana mar baa laysafiyaa. Ma dhammaato colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowda dan maahan qalbi meel ku adkaysto, ma daqayrka horseediya maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa, dagaal maatada weeqana makaanku dumiyaa, dal masiiba ku raagtana muska loogu jiraa, hadal aad u macaaniya mowqifaan soconayna mooye suu noqon doonee Soomaalay dan muhiimiyo, haddaad waana maqlaysid wax maamuus aan lahayn oo magacoodu ku raaciyo maal gargaar loogu sheego meelna kugu filnayn, inta aad mahayo iyo meeyayay ku jirteen mugdi baad hurtaan oo markab quud lagu keeniya maquunaad sugataanoo madaalkii idin siiyeed magantiisa tihiine, mana sheegad sheeyiya mihintood iyo beenta waad ka maarmi kartaane, dad yahuma ismaqashaan oo idinkoo isku maanahoo isku mowqif ku taagan mawlahay baridaan, mar in laysku filnaadana marta ma u xirataan oo maraa waaxid dalkeenna maguuraankiiyo keyrka rabbigay ku manaystiya macdantaa iska taaliya miidamaad dhurataanoo kulligiin maalqabeen iyo malyandheer noqotaanoo waddankiina macaaniyo mahadisaan gacantiina, war maxaa maskaxdiiyo miyirkiin ka qaaday, war miyaydna arkeen murugmaarugsheeye waxaan ka macaashnay, war miyaydna arkeen mudnaanti dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno, war miyaydna arkeen ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso, war miyaydna arkeen mashaqada dalka taal, war miyaydna arkeen masiibooyinka muuqda, war miyaydna arkeen mahdhooyinka beermay, war miyaydna arkeen dilka aan marna joogsan, war miyaydna arkeen inta ruux mudana iyo dar muhiima la laayay, war miyaydna arkeen malaayiinta qaxaysa, war miyaydna arkeen inta moolka badweynta iyo maayadaa ku dhammaatay, war miyaydna arkeen dadka meel kasta daadsan, war miyaydna arkeen macaluusha iyo cayrta, war miyaydna arkeen muusanowga dhallaanka, war miyaydna arkeen qurbaha maatada joogtiya midda ay la kulmaan, war miyaydna arkeen dadka waayay miciinka magaciina la sheegta, war miyaydna maqlayn qayladhaanta maxbuuska, war miyaydna arkeen kuwa jeelka ku mayday, war miyaydna arkeen muwaadiniinta dhammaatay, war miyaydna arkeen muhuraanada quustay, war miyaydna arkeen magaca sii dhimanaya, war miyaydna arkeen dadkeennoo kala maarmay sida loo kala miiray, war miyaydna arkeen midnimadii ummaddeennoo mahayooy ku dhammaato maanta taagan xaduudyo, war miyaydna arkeen mariidkii isticmaarko masna taagan agteenna inuu maamulo ciddo meel cillaa uu ka qaato mar labaad nagumaystana maata aada ugu dhaarsan, war maxaa maskaxdiiyo miyirkiin ka qaaday mixnad aan baxahayn iyo mucjisooyin halaag leh meel kastoo laga sheego, allaahuma naajayna muslimiintu dhahan anna xajo maroortiyo midda haysa dadkeenna meel kastaan ka caddeeyo murtidan ku tilmaamaya, malaayiin xil u waashay ma waxbay maqlayaan, ayagaa isu muuqday ma waxbay maqlayaan, keligaa wax maroqsay ku mashquulsan yihiino kulligood madaxweyniyo mudana aan dhacahayn baa mid kastaaba rabaayo maare loo heli maayo mar horaa lagu daalo, waa midday isku seegtay dan guud meelka dhaceed iyo halka ay ka maroorto aan markaati u yeelay qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartiya kiima waadinahayow maatay maalin adduun iyo madal weye la joogee, wax markaa ku hor yaalla masna aada sahlanayso hadhow meel xun tagaya, wax markaan ku hor yaalo maanta aada sahlanayso berri meel xun tagayiyo, wax masaalaxa keenoo madmadow aan lahaynoo dadku ay mahadsan, labadaa kala miiroo miisaamoo kala saaroo midka qayr kala qaata, haddii laysmaqli waayena muddo waa beritoole mawdna waa mahuraane, ilaahuwna masaabaxo noo micin weligeen, ilaahuwna masaabaxo noo micin weligeen, qof kastoo ismagoogiya qof kastoo ismaqiqana kolley mawla agtiisa wixii uu ka mutaysto mar unbuu helayaa, mar unbuu helayaa. Intaas waxaa la yidhahda gabaygaas war miyaydna arkay saaxib dul yar abu, asalaamu calaykum. Marka hore masalan aad iyo aad waa ku salaamay, ku soo dhawow TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Marka hore waa ku soo dhowahay, waa ku soo dhowahay adigana telefishinka iyo idaacaddiisa iyo mas-uuliyiintana waa salaamaya adigaba. Waa tahay daawadayaal, sida aad arkayseen waxaa barnaamijka marti noogu ah fanka iyo suugaanta Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar. Inta aanase murtidiisii iyo riwaayadihiisii iyo fankiisii aan u gudagelin, haddaan marka hore waxa uu waxa ka baro Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar. Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1900, waxa uuna isagu ahaa isagoo aad u daayar nin fanka aad u xiiseeya, hase yeeshee fankiisa waayihiisa wuxuu la soo ifbaxay wixii ka dambeeyay 70-meeyadii, iyadoo markaana 75-kii uu ku soo biiray kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. 73-kii ama 72-kii ayaase lagu xasuustaa inta aanu Heegan ku soo biirin inuu suugaan fara badan ugu deeqayay kooxdaasi, waxaana ka mid ahayd suugaantii caan baxday ee waa shay macaane cuno malayga, oo ahayd runtii taariikh Soomaaliya soo martay, iyadoo maalmaha ka mid
تضباط كمال ما كم بذا المركا اللي تشذي إن والله قال له عنا مال ما هكلا نحولها له عنا سقو كبر روج جنا يا مركا شعب كصومالي يض أي واحد وسمي وشيء معانا عنا والله قا وحن ربا مركا ويجي سفنا دينا لوجو ذكرنا أبغى محل لوجو حجنا يساق بقى وحن كوجو حجنا يا قبل اللي يري هذا صومالي ونوع وانا نوع يبضن تهي بل هدي ساسي جو هاي واتهي صومالي ونوع وانا نوع يبضن تهي وليجيت نفتي دي نندن تي أمان تا أنت روح نولي هاي نعب لو ذا تحي أدنى ونعب تحي مركا نحش كإل كي يقول كل قلنا قارشنا نحدين إيا برور بي كدل نادي سايو سومالي وان نوع وان نوع يبضان تحي هدنا لما نسقى منا الله الناصر كهو نحديث تبضان ونولها إرساقية النبي جاي أدعضو أمد وذا نستهان وكان دي فحمه نتشح دي أبضان تحي نور كيدو ودين نور شيدو وقرن نسلم منه waa dhaxal hayeeshay manaxdo naqa kuma baraarte naasina bakaleeso naafaysay igaho daruurada deganidiyo ma ogalanastay xada nidaamkay la dirirta nafiska xurriyadda nalka loogu daariyo nibcaday burburisa wada nabad u taalbay naxli iyo colaad iyo neeruus ku kicisa balay naadisaayo nabar laga biskoodiyo nacayb laga dawoway nuux nuuxisaayo nooleysa nibcaashaha nabaad nabaadkeeda wacan iyo daqankii nagaadiga dabeecadana saqano si wada nuglooya si wada nugleeyo nafigi dhulkeediya nolosheeda dhaawacay nafteeday u daranta iyada is wada naceeb naquuda cada uyo shisheeyay ku naban tahay nacab iyo gumaystay naxariis ka dhowrta nafta huro wadaniyoona waxiga ilaashiya geesiga ka naxayana naar gala tiraahda soomaali waa nuuc waana nuucyo badan tahay ahay waxayna wuleysay waxay nidir ku qaadana kun nasiibso weeyo dib u noqosho waa sahal meel kuma nagaateen naacuday la socotaa nasrigii qeyrkana niyaday ka jeceshahay ficilkii nidaamkana ninba waa siduu rabo weligeed nafteediyo nin dhintay ammaantaa inta ruuxu nool yahay nacab bay la wada tahay marka naxashka iilkiiyo godka lagu nagaarshana naxwe iyo ammaan iyo naxdin iyo baroor bay ka dulnaadisaayo maata nag nir iyo waana loo haray oran soomaali waa nuuc waana nuucyo badan tahay waa tahay abwan malaha waxaad ka wadaan u maleeyay qofku intuu jiran yahay ama adduunka uu joogo xanuunsan yahay oo u baahan yahay caawinaadda soomaalidu ma caawisay markuu dhintay geel u qalaan aad iyo aad sidaas wiye sidaas wiye sida ama haata iyagoo isagoon xanuunsanba markuu nin raga yahay ama nin fiican yahay ama gabar fiican ay tahay ma qaymeeyaan laakiin markuu dhinto yay wada ooyaan waa tahay sugaanteena kalaan marka gudagalaynla hadda leedmo waa tahay abwaan sugaal cabdulla cumar sugaantiisu waa bad waana idinkugu hayaa barnaamijkeenna sugaan kala duwan hadday ahaan lahayd khayr allaha keeno hadday ahaan lahayd soomaalidu inay xisaabtanto iyo in xisaabtanka xataa aanu diidanayn hadday ahaan lahayd gabayo aad u tiro badan runtii laakiin waxaan rabaa inaan bal tix yar dhag uu inooga siiyo ku saabsan dhaqanguurka abwaan haye haye dhaqanguur dhaqanguurku waa dhalan rag iyo dhaawac kugu yaale dhudhun iyo lixaad wada jir uu kala nantaalaaye dhudhun iyo lixaad wada jir uu kala dhantaalaaye dharbaaxooyinku kugu dhuftaan dhaxa kaa harine dhallaankaada goortu lusho sharaftu kaa dhaamo dhabihii wuxuu kuu ridaa dhamacda hoos tili wax ka dhigan dhibaatooyinka inagu dhaafayne dhan kastaba dhacdo yaab kaliya dhabarjab kaa muuqda dhambaallada iswada dhaafa iyo dabadda loo dhoofay dadweynaha la dhuraya arliga laga dhammaynayo dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoos taalla waxaan dhaxanta celin baa jiro kuu dhadhamahayn dhaqaalaha ajnabigiyo nimcada dhihiga loo aaday niman baa usoo dhididay oo soo dhalaalsadaye soomaalay dhaliishaadu waa dhaga adaygiiye idinka dhulkiinii gabiya dhaqashadiisiiye dhibtaan lama hortegin wuu dhacdaa dhaayo xumadaasi waa kaa dadkii dhowrsan tiray dhoobtay meel daran hablihii dhaclaha qaadan jiray gooyo dhaqankii dhaameeladiiba ragguna dhinac ka raaceene dhawaaqooda yeeraya iyo dhiigga laga daadsay kama dhiidhinaysaan haddana waad la dhalateene dhaleecaynta waa wada qabteen mana isdhaantaane ku dhammaatee kaardiyoshiyo dhamac rasaaseed dhuuli awi dhihigiiyo qurbaha ubadka loo dhoofshay rab baa dheefta bixiye intuu dhumin lahaa gaalku dhulkooda u roonaa kolay dhagaxyo quutaan anigoo wixii dhacay og iyo wixii lasoo dhaafay soomaaliya dhibaatada ku timid waa mid dhumac weyne sidii calanka loo dhaliyey baa dhagartu taagnayde qof kastana dhaliil iyo waxqabad wa u dhitiya kayde dhafakaarka iyo yaabkii baan dhabanka haystaaye isu soo dhowaantii haddii dhagar la moodayo oo laysku wada dhaartay oo dhinacba meel goostay allaylahe dhib baa muuqatiya dhagaga iyo yaabe dadku caynkan waa dhaami jiray dhug iyo maamuuse dhaliilti iyo waxgaradkuna sidaan uma dhantaallayne weligeed dareen wada dhashoo dhiiran baa jiray dhaqan guuris baa idinku dhacay dhaawax xoog badane dhanka faartay dunidii dhibtuna waan ku keligiine idinkaas dhameeyo harkii cunay dhashiiniye malyan aad dhasheen baad xabaal kaga dhaqaaqdeene dhafan
xun dhaafka geerida dadli yad ka dhacsheene iska dhiciye mooyey wax kale dhig uma taagtan gobanimadii waa dhaawacdeen waana dhagarteen wixii lagu dhamaadiyay wixii dhiga lagu daadsay dhagaati iyo wixii xarig dhafar la isku wada dhuujay waxaan dhon horaad iyo dhig iyo udub dhaxda taagnay ama dhiil agloolon qumbaha dhab ugu aabeynay dhakal iyo dhambala cawsle iyo dhaxantir weylaalays aqalkan dhexdiiyo labada dheeg dhalada raaraynay dhalanteed hadduu kala furfuro waa dhag xumo weyde dhaqsena kuma helaysaan waxaad maanta dhumisaane dhimanaashahooda wax badan loo dhutinayaaye gumaystana ma dheeree hadduu dhacanta soo jiiro mar labaad haddii u dhibsado kama dhigaysaane haddaa taladu dhihid iyo dhugmaba idin dhex taallaaye dhankay ugu habboon tahay ka mara dhaarna ugu jiida haddii kale markay dheelido kala dhacdo dhimato oo maydo ruux ruux dhibsada yuuse jirin ceeb waa dhicine markii gabaygan waxaan u malaynayaa inaad kala joogto caruurta dhuqbaha la geynayo soomaalida qurbaha u socota arrimahan marka hadhow yaan la seedin waxaa ka mid ah inta aanaan gelin fadhiga barnaamijkan ku qaban doonno gabay kaleo sidaasoo kaletaa hadhow yaan la seedin waxaad maanta bi'isaan beri hawsha laayana haye bal kaa dhag nagu sii soomaali badanay bulshadii wacnayday intaanba iyo hoogiya boqongooyo wayn dhicin baaxaddiinu kala tegin waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin waa bilic xorriyaddiio intaan magacu baabin intaan bala gudaysoo biriqdiiyo gantaalaha soo bitaacinaysoo buuraha ka xoog badan baarashuud ku soo degin gumaysiga ballaaran oo boqoolaha ku soo jira bulshadoo midowdiya haddaan baaxad loo helin ruuxna kama baxsanayee idinkoo bilgeyr iyo brofesoora miirana intaynaa bisada noqon intaan baduhu kala goyn birigana la kala jarin soohdin soohdinna la badin ummad aan bislaynayo gobolaysi baahaa bulsho wada jirkeediiyo qarannimo burburiyee intaan beelba meel xiran bahdu kale ajnebi noqon midnimadu ku baydgoyn boosaase iyo bari baase barho lagu gelin inta aan barbare iyo baki iyo sanaag iyo burca iyo hargeysana bartii shala ku noqon oo barbaradu ku wada dayan nacabkuna bishaarayn bartamaha dhulkeen iyo intaan beerihii gado atoobaqa lasoo degin inta aan bakool iyo bu'aal iyo kismaayiya laysla goynin baydhabo muqdisho iyo baraawi iyo balcad iyo warniglay intaan laysku baabi'in intaan beelo wada dega balaayana ka taagnayn buush iyo ciraaq iyo booliska yuhuud iyo baytulaxama laga dhigin inaad ba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinayaa haddii kale bi'iiniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugiyo baadil idin gumaystee waxaad maanta biisaan bari hawsha laayna waxaad maanta biisaan beri hawsha laayna waa tahay dardaarankaas gabayga aadka u qiimaha badan ma isleedahay soomaalida in badan baad ka tirisa meelo kala duwan ma isleedahay dadku waxbay ku qaateen maya ismeli wallahi waan islahayn waxbay ku qaadanayaan laakiin in la shallay doono inaan markhaati ka dhigo inaan la hadlo oo abwaaneynta keligay maahan abwaaneynta soomaalida waajib saaran wa ayaan markhaati uga dhigaya waa tahay aad baan maasanta waxaan gudagelaynaa barnaamijkayagay waa hagaag daawadayaal weli waxaa noo socda barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee abwaan sugaal cabdulla cumar abwaan sugaal cabdulla cumar tixdiisu waa bad waxaa gabayada uu ku luqeeyay ka mid ah dad yahu soomaaliyeed duuduub ha loo liqo hadhow ha la xisaabtame iyo weliba taasoo markii dambe ay dadku qaar inta daniyeen oo la yidhi war maxaad sugaalow kala jeedaa in hadhow la xisaabtama ayuu yidhi anigu in la xisaabtama ma diidana laakiin wixii dhibaataa in la kalato allow boogta dawey ayaa ka mid a gabayada uu abwaanku ku luqeeyo khayr allaha keeno oo barnaamijka aanu ku soo xiran doonno dhinaca suugaanta kaleto ee abwaanka uu leeyahay si aan idin xasuusiyo dhinaca heesaha waxa uu heesihiisa ugu caansan ka mid a heesta waddaniga ah ee la yidhahdo qabyaalada waa lagu curyaamaa oo runtii ah hees aad maaragtay taariikh fiicnaysan u leh sidoo kaleeto waxaa ka mid a heesaha uu ku luqeeyo sumadaydu waa qaran oo isagu musiga iyo weliba faadumo duur baa qaada laakiin isagu laxanka ayuu leeyahay weliba 1983dii aan u malaynaya iyo waqtiyadaas inay ahayd waa tahay dhinaca kaleeto waxaa ku jira heesihiisa hees uu aad u jecel yahay hobolka oo la yidhaahdo leyla waxaa kaleeto ka mid a telefoon ma diri karo cindi nuuriyay sidoo kale ka mid a baloolay baa ka mid a waa sugaan aad u tiro badan waxaa jirta weliba hees aan soo shaacbixin oo aaba la yidhaahdo isagu uu sameeyey markii heestii hooyo maxamed suleymaan tubaac iyo hadraawi halka ay ka sameeyeen waqtigaasna weliba taariikh waxay ahayd isaga uu si gaar u xasuusto 1983dii ayaa dowladda kacaanku waxa ay geysay xabsi 31 May markaas ayaa aabihii oqura ayaa kusoo booqan jiray xabsiga sidaas ayuu marka heestii aabba u sameeyey waxa uuna u dhiibay hobolka maxamed suleymaan tubeec heestaa laakiin ma shaacbixin oo hobolku waa uu ka haray waxaa kaleeto jirta riwaayad aad u qiimo badan oo uu hobolku sameeyey oo soomaaliya oo dhan meesha inta kastoo af soomaaliga looga hadlo laga yaqaano bal la yidhaahdo magaalo joog xumo
oo bulshada wax ku wacyi gelinaya dhinacii kale to suugaantiisu inkastoo marka ay sidaa u badan tahay riwaayado ayaa jiray oo isagu sameeyay oo riwaayado waxa kamida jaceyl ilbaxaya oo aaba ah waxaan jilayay saddex hubalo hadda dhintay maxamuud ciise tamajilac saciid mira haydaro iyo weliba hubalo deeqa axmed saddexdaba allah u naxariisto waa dhinteen waxayna ahayd riwaayad runtii cajiib ah oo marka uu sameeyey suugaantiisa marka haddaba anagoo rabnay inaan kasii bagano gabay ducada jiran u malaynaya alla ka cabsi haye aadmiga turaabtiya markii ciidda lagu tuuro qof waliba wixii uu tabcaday uu hortegayaay naf kastana togay beeratiya tii allah sugine waxna kuma taraayeen hadhow tol iyo saaxiibi iyagoo halkaa tuuran baa tiimban bahoshiiyey temkiiyo wadkaadana ma ogid toogaduu noqonay taakiiyo ilbiriqsiba mar baa dhimasha kuu taale adigoo wax tiigsanhayaa talaf tirahdaaye tin xanuuna adigoo anqabinyaa togtogantaaye waxba inuu ku tornayn adduun lagu tusaaleeye mar haddaad tammaan tahay inaad taxadirtaa ron intaad turubba kugu yeerin baa tala la gaaraaye toobaddiiyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye mar hadduu tagsado ruuxu waa adiga tacabkii ku yiilay towxiidka eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye tagta iyo timaadaba haddii ada ilaah tuugin oo ada tobtii layna faraytuhun la-aan raacin tamashliinta iyo beentu waa kula tegaysaaye tilaabada xayiga hau malayntaa kulayn adage waxaa tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde haddii ada tu kala toosin karin taada ka adkow wax tegey iyo timaadada dambiyo waxaa markaa taagan allahayow adaa taa jiroo tuna ku sheegayne marka iilka laysaga tago keli la taag waayo adigaa turunshiya iskale tooga naxariise adigaa wax tabantaabiyo taada noqotaaye adigaa wax tari kara naftii kuu tawaawicine allahayow tawaabow adaan tala ku sheegayne tahluukiya allow naga xore tacadigii iilka tub towcanna nagu toosiyo taada nagu saamax tahluukiya allow naga xore tacadigii iilka tub towcanna nagu toosiyo taada nagu saamax aamiin aamiin waa tahay waxaan ku soo xiraynaa gabay la yidhaahdo khayr allaha keeno oo abwaanku runtii ummadda soomaaliyeed oo dhan ugu duceynayo abwaan haye soomaaliya ma kala qaybsatay khayr allaha keeno qadkii wada jirkaa laga lusheeyay khayr allaha keeno duulaan qadarin baa jiray khayr allaha keeno kala qaylisoo kala qaxdaya khayr allaha keeno qaar unba kala sheegataya khayr allaha keeno qandaraasya kala qaadataya khayr allaha keeno qaaradaha u qoordhiibataya khayr allaha keeno qarannimadii war laga ribaya khayr allaha keeno hadday qulubtay waa lagu qasbaya khayr allaha keeno qori iyo qabiil baa dilaya khayr allaha keeno qatar iyo qurgooyaa dhacdaya khayr allaha keeno qof kastaba qastiga hawladee khayr allaha keeno marqumaati ha u wada degtay khayr allaha keeno qaxootigu dhulkooda ha qotee khayr allaha keeno qurba laguma noolaan karee khayr allaha keeno qaadir iyo raxmaan baa baryaya khayr allaha keeno waa hagaag daawadayaal guud ahaan barnaamijkayagii fanka iyo suugaanta inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa waad arkayseen abwaan sugaal cabdulla cumar sida uu ula qiirooday gabaygii halkudhiggiisu ahaa khayr allaha keeno oo runtii ahaa gabay aad u cajiib ah oo uu soomaalida kula hadlayo dib haddaba intaan ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kaleeta ah waa anigoo cabduqaadir dulyar ah oo idin leh nabaaddiino.